السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت حرب أنا أنا كلا هالله. ومضى الصوماليات جارهان أضياش لكن كا إرجدا وعد يضم تحل بعمره. وحصل لي صدح عن موضع مهم. حرب أنا أفرت قفيه. وحي كل هي صدح عن الرماد وضمر كبر أضياش لكن كا س دور في صدحات يكيه المامبو. labay doorashada ka horeysayna waliba saddex doorasho aad oo doorashada Sheikh Sharif asoo bilaabtay oo xaashi ugu doortay mid Maxamed Cabdulla Farmaajo adeerta Maxamed Cabdulla Farmaajo madaxweynaha ugu doorbay inta doorashadiisa ay socoto saddexdaas doorasho oo wadanka soo maray waxa magacyo loo yaqaanay doorashada badan oo mid weyn tahay mid waliba waxa awoodda koobad lahaa oo yaasha dhaqanka waxyaabi la rajaynay in la gaaro dawladdi way gaar weysay oo in la gaaro doorasho qof iyo cod ah waxa mar walba lagu dhigan lagu hanaa xaq darrada iyo corruption ka iyo musuqmaasuqa waxa la doorasho ma mid ugu dambeysay oo dhaqanka dhaqanka Soomaaliyeed ayagu maamuli doonaan mar waxa rabaa inay ku soo gabagabeeyaan si wanaagsan oo muujin hore ka bedelay waxa shakil aan dadka Soomaaliyeed ka dhigsan yihiin in xilliga doorashadu ay jiraan dad badan oo hankoodu u yahay inay lacag ka sameeyaan lacagtaasna ay tahay lacag musuqmaasuq iyo xaraam ah waxaa rabtaa inaan mar labaad dadka ku soo celisaan oo horkeentaan 4 sano oo la soo dhaafay ninkii nin xildhibaan ahaa ee dadkii deegaanka lagu doortay maalintii la doortay ugu dambeysay oo dafaad ka dhigay asagoo mar labaad kursiga waxaa rabtaa inaan bulshada iyo dadka horkeentaan oo xildhibaan federaal ka dhigtaan nin aad deegaankiisa iyo dadkiisa aan aqoonin nin uu xuquuqda iskaba dhaafay taasna waxaa sabab u ah nin jeclaysi iyo hanguri oo ah musuqmaasuq iyo lacag jacayl waxaan rabaa inaan muujiyo haddii lacag la qaato oo musuqmaasuqa ma taqaana la meel mariyo oo musuqmaasuqa ku shaqaysaan oo musuqmaasuqa ku doorto xildhibaan oo xildhibaanka musuqmaasuqa ku yimid oo madaxweyne musuqmaasuq ku doorto oo madaxweyne musuqmaasuq ku yimid dalkii oo madaxweyne ka noqdo oo wasiirro musuqmaasuq uu sii doorto oo annaga dhan musuqmaasuq uu nala wareego waxa ku dhex jiraynaa musuqmaasuq qof waliba ma joogay ma sugayo in wax loo qabto ee qof waliba wuxuu sugi doonaa inuu dantiisa raysto gaarka saddexdii doorasho ugu dambeysay waxaa ka dhaxlay saddex waxyaabood oo kale ahaa in baarlamaanka lasoo doorto iyo dowladdii lasoo doorto waxyaabihii laga sugayay ama laga rajaynayay inay gaari waayaan waxa la yidhaahdo dib u socod inaan gadaal u socono ka faa'iidnay waa koo waxaa laba ka faa'iidnay in hadba dowlado cadow ah ee dalkeena iyo horumarkeena aan rabin inaan midba maalin afkooda ku dhacno annagoo caydinayna dana yar oo gaar ah oo muhiim ahayn inaan maalin boqola afkooda ku jirno oo anagu keligan aan meel istaagi weyno waxaa kaloo ka dhaxalnay doorashada dadbaneed markii laga soo tago inaan qolaba maalin gacanta ugu jirno iyo inaan gadaal u socono inaan anagu dhexdeena madaxaas la galno inaan sharciga baal noqno oo dastuurkii iyo wixii aan degsanay aan arki weyno maxaa yeelay qof waliba wuxuu u ordayaa oo horyaalo inuu wax boobo waxaa is leeyahay dadka haddii qof waliba usoo istaagi lahaa inuu dalkii dadka wax u qabto ma dhici lahayn inay dadku isku qabsadaan wax anagu waa hore sharciga ku qoranay dastuurkii sharcigana isku qabsano ma dhici lahayn laakiin qof waliba haddii uu u soo kaco inuu wax boobo iyo inuu wax dhaco sharcigu wuxuu noqonayaa waxa waxba ka jirin qof daara oo taarikh garanaya ama maamul gaar ama sistam gaar oo caynaya maaha ee dalkeenna waxaa iiga muuqata dib u dhac aad weyn dadkeenna soomaaliyeed oo arkila 10 sano lasoo dhaafay meesha aga galanayna oo sagxadda ah inaan ka istaagno oo bal dadka qaar ba u arkaaba inaan horumar ku jirno laaluushka iyo corruptionka iyo lacagaha yararka ee sandaratada ah ee lagu soo bedelanayo masabka iyo soomaalinimada dad ayaa u arka inay tahay horumar laakiin waa dib u dhac anaga xaggeeyay waxaan marka soo jeedinayaa doorashada maanta soomaaliya ka socota ee baarlamaaniga ah ninkii ergada maanta ka mid noqda ama odaygii nabaddo ama odayga dhaqan ah ee awood u yeelan doona inuu soo xulo kursiga beesha fallan lacag ha qaadan masabka iyo dadnimada soomaaliyeed
صندرته مره يكون بدلا العقد دينا عقارا وواحد أكد أن تأفر صنع قصاص وعطه إنه أصح اللي بعن كاس وحوك تلدون محايا اللي بعن كان معنتي العقد تأدب بحية أما اللي بعن كان أشهر حال إعدام معنتي بحية العقد جاريسة كل واد دور بقوله وكون أما أبدا بمليل أما لهم مليون كل واد والعقد كل بالله أنه سيء أضاق إنه كان إنه سيء قرادان إلى إرقدي بقول يكوه وفاضي العقد صفو كبعد عطكي أو قطو لعقت سوق قرنطين انت همين او شفت اوتيل هي المجاله اللي قصر دوران او قرنطين كل كشاها او كافيه ده او كعبي اوتيل ده هي المجاله اللي قصر دوران او قريه وحو كقاد دونا سامي او بدل مدحوينها او دور دوران صابت امركي بارمان كي او العقل صابحه وحا قصر مدحوينه او صابحه العقل صابحه دوران حالي لده هل بولي انريك حالا مرش بارمان دو كي ما دو قاب شرع حاني هذو كويين هذا أو العقل كرخن كويين هذا وهي كين الدوام ما دخلوا هنا كرخن العقلين ما دخلوا هنا نحن بنات وانت العقل دينا أصلا وش قصر دونا بعلمان كأنا مسؤول كل عقل كويين بيت العقل أقصى ضررنا وش قصر دونا أنا جا قلنا متلها يا شعب الصومال ومتلها يا دلك الصومال ومتلها هنا وإحنا نقدرنا شخص كش قيس تأ ما نقدرنا شخص وش قيس أنا وأنا واحد عفوا ملي المحايلة ما أنت يا جدنا نصب كم وذلك دقة الصوماليات يا مانتي أورد كله إنك إرجد أهو فحأسو تجدين يا إني لوامي الدورتان أفر الصماء وصوص وعطه إنه يكون بدي شعب واحد معلوم قلان ودول النمو دي يدن نمو دي أي كتان ويكون بدي شعب لعلوش مخلق عطه إن أفر الصماء وصوص وعطه أي صوب دورتان حلبان أشقي وفرتو غيران ودهان واحد صوح حصا كل دورنا واحد صوح حصا مغو واحد صوح حصا كارمنا لواصة الغربة adii maanta ee lacagta qaataan waxay ka waantoobeen inay xilbanaanka waan inay xilbanaanka arkaan afar sano oo soo socda xilbanaanka oo shaqo tagay lacagta ka maray raasay idin ma shaqay doono anaga ma shaqay doono ma shaqay doono marka labadaas arrimood arna ila maanta bi doorano laakiin waxa soo jeedina mar walba aad doorano masabka dadnimada Soomaalinimada yaana qaalan lacag sandarta oo mar ah وبالله التوفيق على ما حسنتي أمت الصوماليات متي لو قفها كحد من بي قف كي تدخلوا لهذا رويلون العق بحشان غالها غالها عقد الله بيحكي تقدير لها قاعدنا هذا ما حسنتي